بسم الله الرحمن الرحيم حبيبي وناكسن دمان ورباهينتا كالدوان اهلا كان جوكتا ايو دمان دوينها كالدوان الربنتلان مانتو حيايد مانو وين او تاريخية او بلشد الربنتلان سو مرتي تاسو اهيد مانتي دورشدة قبشدة دورشدة قولياش ديگان كيشاني يلاباتن كمي ساكا لحد الصباح نمو وحا صدح بغل يساقاشن يسديد قوبود وكوكالا يالسودن دقمو يتدوى قول ومجنان اللوغة دراري دورشاقو في عودة إلا ماانتا مدلبية طوان ساعدودان وحي سعوتي دورشاداس وحي سوحر ماتي لحدي مخرب نمو سنبت قليا يدو آن وح أمر درا دعين وح لباتا دعين أي سوحر ماتي gudahan sida uu qabo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland goob walba oo lixda magribnimo ay taagnaayeen dad saf ku jira safka ayaa gadaal laga xiray ama haday iskuul ahayd baxada iskuulka ayaa lagu soo xiray albaabka horena waa loo xiray boqolkiiba 99 dadkii markaa taagnaa ama boqolkiiba 98 waa la dhameeyay saale gobolada sanaag هايلان إردفو كركار جبي أهان تود بوعد ما دين دتك أديني ترنتي بنا سعتا مقالو إنكوا وين ميالك كم دا سيدا قال كعيو كله السجى بوساسو كله دور سجى دل دوجب دور ميلاد أنو عاسة أيا دتك جوده اللجوس عري بورتينلا ay jiraan seejo lixdi magribnimo dad saf ka taabnaa ay jireen oo gudaha lagu soo xiray kuwaasna marka qofka ugu dambeeyay oday inta gudaha ku jirta ayaa la xiraya sidaas waxaan rabnaa inaan si buuxda oo fashaala ugu dhawaaqno in doorashadii golayaasha deegaanka ee maanta dhacday ay dhamaatay si nabadgelyo ah ku soo dhamaatay haddana sida halka screenka live ka ay uga socotayba meelo badan oo kamid ah ay socoto tirintii meela kale hadda ay diyaar garowgii tirinta ku jiraan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo una hambalyeeyo guud ahaan shacabweynaha Puntland ee ka qayb galay doorashadaas ee sida wanaagsan loola shaqeeyay ee qoraxda istaagay ee codkooda maanta dhiibtay ee hawlwadanada aan dhibin runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo shacabka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hawlwadanada guddiga doorashooyinka heer kasto ay yihiin oo runtii madaalayaal ah halay aan seexan qof walba siduu goobta u tagi lahaa qaarkood ay dhex marayeen roobo miigaana qaarkood ay taagnaayeen roobka 12-kii maantana qorax taagnaa caawana ilaa ay gutaan waajibaadkooda aanay u qorshaysnayn inay seexdaan runtii aad iyo aad baan u rabaa inaan ugu mahadceliyo sharaf weyn bay noo tahay sharaf weyn bay si gaar ah igu tahay inaan hoggaamino hay'adda intaa leeg oo kumanaan qof oo gobollada oo dhan kala jooga oo maaragtay operationka intaa leeg oo cusuba inay haddana wax walba sidii loo qorsheeyay ku dhacaan sharaf bay noo tahay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adaha amniga oo ciidanka booliiska hoggaaminaya iyo dhammaan ciidamada ka qayb qaadanaya shaqada oo si hagar la'aana oo tixgelin leh oo sidii loo qorsheeyay shaqadaas waqti aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ururada siyaasadda wakiiladooda ee doorashada ka qayb galay ee aan wada shaqeynayna ee meel kasta cabasho ka timaada isla xalinayna iyagana aan wax dhibaato ka imaan iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo hay'adaha dowladda ee nala shaqeynayay aan wada shaqeynta leena guud ahaantood inaan u mahadceliyaan rabaa marar kale ayaan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan sida maaragtay iyo dadka kala duwan ee ka qayb qaatay shaqooyinka ilaahay baa mahadis ka leh guud ahaan waxaan rabaa inaan dadka ee reer Puntland ugu hambalyeeyo in oo shaqadaas ku soo gabagabowday si guul ah inta yar oo inoo dhiman oo ah in codadka la tiriyo in heer goobeed gudoomiyaha goobta ku dhawaaqo isla goob walba markay dhammaato wakiilada ay qaataan koobiga natiijadoodii ay meesha ka heleen kadibna degmooyinka lagu ururiyo codadka markabana si elektaroonigana waa loogu dirayaa warlalisa weyna gaaraysaa.
كدبنا هير دكمنا ولا كده واقف دونا كدبنا مركز سحر حرام ده يوسف بيدون تا أكسس كاس بلارن شغل ويس عندهم تمام السوبي لكن شغل أنتوا مهم سنة ده أهدا في موادين تا هنا يقعد كود بيتان وسنة بتقولي أكو بيتان و و و و و أي نوقف صمت دمان بهذا وربعين كلا دون يجي لفتوه ودنيا دي ده الموجي مالك استكشفت بيني أنت إن هالك جوكت أنت مقام بيجنا وأمات لنا قريب مهمة لكل هذا وربعينه إن وحب حايا سن بدل لو تبي حن وربعينه ما هاد عليه كر جوكت دي كلا دوانيد كتمي دول دلك سوماليات إيوه كر جوكت دي جودها محل قريب بطلان أبو شدريت كاي كلا درينا يوجونا الشغل قريب كا وحن ربعينه ما هاد عليه international community كلا دوان أنا لا شقيه، البروسيس كان فكرة مال يقوم بتعجيري، أت ياد من رواية كان أنا أقوم هذا اللي يقار كده هل كنا لجوا كان عاوة، يدو هبين نماء، وحن روا أنا لا هذا هم بليو، أت ياد بوما سنتين تسمع كذا كذا. ودونا سومال السودانيس هوسبيتال دريال دوين يدقاتيرتي قبرة دلهايت دبدلو هذه جري، برت المامات كسومال السودانيس وبتقبل شدنا.